macnaha waa qaab runtii aad u qurux badan. Sidoo kale slow motion ayaa meesha ka dhacaya, macnaha muusiga iyo laxanku waxay u dhacayaan si yar oo degan oo qurux badan. Nabi Bolo haddii looga bartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo noqosho xiisare. Sidoo kale channelka dadku cusub tahay adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment waa ku mahadsan tahay. Intaa nala wadaag, soo dhawow, nala sii sheer gare fikirkaaga, aragtida xaggoosa nugulo wadaagyadana xaggoosa noogu reeb, waa noo muhiim. Sidoo kale channelka bartaad ka arkaysaan Alfanaan Maxamed Saciid BK isagana waad soo booqan kartaan, subscribe soo saara ku cumaamada, macnaha waa channel cusub oo u furay. Sidoo kale muuqaalo kamisuun ah ayaa la soo wadaa ayagana yaana ku dhaafin ha socota hawshu. Intaa kadib waxaa doonayay maanta inaan ka hadalno Alfanaan Khadar Geeyow iyo muuqaal cajiiba oo macnaha aad ana ii soo jiitay, waxaana soo geliyay channelka Y3A. Bal waxaa doonayay muuqaalkaas inaan raasha khayr wada bixino, bal muuqaalka siduu u qurux badan yahay, bal ereyada iyo codkana aynu eegno si iyaguna ay noqdaan. Bal markaa daawasho habboon. Khadar Geeyow, ereyada mahad mahad, laxankana Nabi Bolo. Maftuux Karama isagana muusiga iska leeyay. Macnaha muuqaalka habka loo duubay aad buu qurux badan yahay, dadka ayn soo tirnay oo dhanina macnaha waxay ka yihiin, macnaha qayb bay ka qaateen, mid codkiya, mid muusigiya, mid laxankiya, mid ereyadiya, mid muuqaalkiya, yaynago daawanayna. Dee marka muuqaalka si qurux badan ayaa inta ugu horreysa ay ku bilaabmatay, ama face aad u qurux badan, macal isagoo doon saa u riixaya sidii hindida, bal way ku soconayna looma kala baxaya tane. Y3A miyay dhaayuhuba arkaan qof adiga saadoo kala bilicsan, miyay dhaguhuba maqlaan qofka adiga cod macaan, miyaan hablayn haween kale ama haween kale ama qof kaloo adiga dhigaaya, miyaaban beegsada kuba habiyaaba adaaba iga badan, macnaha kuba hamiyaaba haasasan ma karaya boogtay, bakaana kala dhigdhiga noqonaysa adiga iga badan caadiya weey. Ahay way ku soconayna. Yaa yiraahda rag romantic maaha, baryaha ragga romanticnimada aad soo baranayaan qaar ka mida way qalad fahmeen, oo qaar baan arkaya afka iska shushuminaya, mee babliga isdhudhunkanaya, macnaha ma qurux badna. Sidan qudhigeed xitaa ma qurux badna, romanticnimadu ma aha inaad gabadhaada babliga iyo dadkaad tustusto inaad qaadqaadi karayso, inaad xamaali karayso, laakiinse waa layro kala dhodhowyay. Marka waxaan leeyahay loo kala bixi baaye ha socoto hawsha. Waayahay hota waa lamaanayaal, muuqaalkana waxaa qurxiya waxa weeye lamaanayaashaas, macnaha muuqaalku wuu qurux badan yahay baan lahaa. Show muuqaal lamaanayaal ay ku jiraan quruxba kama dhinna, maasha allah horta wada jiraan leenahay, isku waaraa leenahay. Sidoo kale de Khadar Geeyow intaan inta soo qabto horteeda, macnaha horteeda istaagay buu ku akhrinaya ammaan saa ku tufaya, miyay dhaguhuba cid kala maqlaan, miyaan sidaa kale yeelaya. Waayahay eeshqayaasag. Sidoo kale meesha lagu soo duubay aad bay qurux badan tahay, kamarada tayadeeda xitaa marka laga tago jawiga meesha lagu soo duubay waa super hit. Baryaan waxaad moodaa in jannaanada ee waaweyn ee heesaha soo saari jiray ama muuqaalada ee fanaaniinta ka soo duubi jiray ay casriyeeyeen, hadday tahay qaabka kamarada wax looga duubayay, hadday tahay tayada kamarada wax lagu duubayo, iyo hadday tahay meelaha kala duwan ee la tegayo iyo jawiyada lagu duubayo.
مركو قعدت السداء اللي يود أحد قبصتي خذ الكي وما حن وحن ورا أنت أروح السداء حد أحد يدوقي شو ويل كي كلا وايا هاي ساس جو داوني يمبن مودون إنه خذ الكي وسخط ضوء بيننتي وروق السداء ورا أنت تدق بنا رجالي لكن سوري وان يرى وان مليو ما كن ما كنت بنا ركاي وايا هاي حلقة ما شاء الله قد ضوبي وام مجد مجدي يمانن أنا عصر بالا ضوبي السداء كلا ماش وابد السداء كلا دوميال sidoo kale doonta marka laga tago qalabkii doonta lagu riixay iyo wixii actionkii macnaha waa qaab runtii aad u qurux badan ee sidoo kale slow motion ayaa meesha ka dhacay macnaha muusiga iyo laxanku waxay u dhacayaan si yar oo degan oo qurux badan nabi bolo hadii looga bartay muusig ah ama laxan ah uu haagdiida waajiya waxa kaaga waalayo degdega ay haayeen raab raaba oo qaab cusub oo ku soo kordhiyay macnaha ee fanka oo laxan cusub ah nabi bulo im ka xadmada im soo yirada jiyay laxankan wala dareemay laxankan inuu degan yahay soomaa ee barka way ku socoreyna واو ايه وهاجاج مقاكته سكو جوجيرينا واخ سو غلي واي 3 اي هستن وحلدا اهو اي اهو اي اهو تيربي اي اهو تيان عمامدي اي اهو تي انيغا قلانشديدا اهيد اي اهو تي انيغا دال يا حراد يا ديفون مويي ان واخ كلا بيغا بينين انغونا غورمان انو دنا اي اهو ايه ودا جيراب لين هورتا مالمهي غو دنبيي واخ سو كردايي fanaaniintu heesii ay sidooda u soo qaadi jireen in xataa arosiimka inta ka soo qaadaan wiilana gaar ah la baxaan sida imka maalintooda waxaan arkay hees uu qabo studio soo galiyay Sultan Seraar oo banana inaan lagu qabtay arooskii wiilay gabadh u ka heesii eenu arooskii arosdii u heesii macnaa hadii meela publiga la isku yima jiray oo meelaha publiga arooska uu ka heesi jiray imka muqaal gaar ah baa loo qabtay lamaanayaasha lamaanayaashu ba soo raacaya meel bay xafladda ku qabsanayaan labadooda hees baa laga lagu dulqaadaya hees walba iyagu iska leeyeen cusub ayaa Brian soo karadhay macnaheedu heesii hore replay loo siin maayo oo dib loogu daari maayo heestana waa hees cusub lamaanahan loogu talagalay marka waa fanaaniin runtii aan oran karno wax ka bedel bixitaa ku sameynayaan oo labadii iscalmadee kastaaba hadii erigeeyay laxankii wixii hawliisa u dhameystiray yihiin u xornayaan kaalay walaadaan codkaaga jecel hebelowi noogu luuqaday xabada anaguna aan ciyaarno oo aan boodboodni ahay hasa cotaawshu baadaw muqaalkani intee oo milyan ayuu isleedahay uu gaari doonaa ma noqon karaa muqaal kaabka looga soo shaqeeyay inuu noqon karo arooskii qarniga macnaha laba lamaane oo aad u qurux badan oo muqaal qurux badan tayara laga soo duubay fanaan aad u qaaliyeen hees la qaaday sidoo kale meesha ma muqdisho mise waa agagaarkeeda mise waa dhul xeebad kale oo Soomaaliya ka tirsan oo meel runtii aad u qurux badan sababta saa u leeyahay meel hore u arkay maaha marka waxa madaymiga fanaaniinta xitaa habkay wuxuu soo duubayaa in deegaanka iyo dhulkiina kala barayaan hadii ay hal meel wax ku soo wada qaajay kees qaadaya Muqdisho mu ku soo qaaji jiray kees qaadaya Hargeysa mu ku soo qaaji jiray laakiin ku xadmooda in deegaanka iyo dhulkiina kala barbarayaan in dhulki meel qurux badanina kala barbarayaan marka waxyaabo badan baynu ka dareemayna daawashadooda oo dhulkeeni oo kala qarsoona oo inaga kala qarsoona oo inagu kala tusayaan marka xalay dhulkeena ay nimcaba taala dhulkeena nimcaa fadhidaad walaalista lagu maqaldami waayahay aad yaa baa maasati wanaa iyo kulanta dabiis maqaldan buu xisalay muqaal muqaalka ku xigana ku kulano iyo walaalkeen halaabur awd boo idiga tagaya sida iyo nabad galiyo iyo channel ko subscribe ta ku sii boobto macna ku hirgisa imaankaga gooya bye bye.